wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya biixi iimaan oo dul istaagayay kubca ku yimid daqliga dhanka gudaha uga soo xarooda dowladda federaalka gaar ahaan canshuurta laga qaado bulshada ku dhaqan muqdisho ayaa hooste ka xariiqay inuu jiro isbeddel weyn oo dhanka canshuurta guryaha magaalada muqdisho laga qaado isago oo tusaale u soo qaatay sanadkii hore ee laba kun iyo saddex iyo labaatankii oo uu sheegay lacag aan dhammeen afar boqoloo kunoo dollar oo qura dowladda canshuur ahaan uga timid guryaha muqdisho taasi oo uu ku sheegay inay ahayd dibudhac musuq maasuq iyo habkii saxda ahaa oo aan canshuurtaasi loo uruurin halka uu xusay sanadkan iminkan ku guda jirno ee laba kun afar iyo labaatan bilihiisa ugu horeeyo oo qura ay ka qabteen muqdisho guryaha ku yaala canshuurdhan hal milyan iyo lix boqol oo kunoo dollarka maraykanka taasi oo uu ku tilmaamay inay ku timid isla xisaabtan iyo nidaamka qaadista canshuurta guryaha muqdisho oo loo maray wadda sax a iyo hab dijital halka dhinaca kale uu tilmaamay xitaa in la dhimay tirada canshuurta boqolkiiba shan intii horey looga qaadi jiray guryaha muqdisho kirada daaraha guryaha magaalada waxaa lagu soo kordhiyey tikhnolojiyad iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay sidii hore laga bedelay casri laga dhigay tikhnolojiyad loo isticmaalay la digitalise gareeyo afka kale wax lagu yaqaano la diwaangeliyey guryaha magaalada la og yahay guriga kirada aya kaan kirada ahayn la yaqaano qofka kirada ugu jira ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha

haddana waxaa jirta kheyladhaan iyo cabasho xoogan oo bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka sooyaraysay bulshada ku dhaqan gobolka banaadir taasi oo la xiriirtaa in lacagihii caadiga ahay canshuurta guryaha mid kale oo dheeri ah laga qaadayo halka cadadii lacageed o o horey looga qaadi jirayna koror lagu sameeyey wallow u wasiirka isagu sheegayo xisaabtii hore in waxba laga dhimay dowladda federaalka ee sidaasi canshuurta uga qaado bulshada ay mas-uulka ka tahay su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah shacabkaasi ma ka helaan adeegyadii as-aasiga ahaa ee loogu talagalay marka ay dawlad shacab canshuurayso inay helaan iyaguna baddelkeed oo ceemis ah oo ay ka mid yihiin waxyaabaha muwaadinka soomaaliyeed sida dastuurka ku qoran xaqa uu u leeyahay oo ay ka mid tahay amni sugan deegaan nadiif ah waxbarasho adeeg caafimaad oo bilaash ah iyo kuwo kaloo aan lasoo koobi karin adeegyada caafimaadka ee dalka ee dhanka dowladda marka la eego waxaa ugu run kuwa ay bixiyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo weliba ah kuwa ay maalgeliyaan misna ay taageeraan hay-adaha caalamiga ah oo iyagu keliya qaabilsan marka ay hooyada umalayso iyo talaalka dhallaanka halka haddii daawoay u baahdaanna waraaqda in loo qoro ay ka radsadaan dibadaha ama suuqyada si ay markaasi u soo iibsadaanabka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil groub adigoo isticmaalayaa ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya dhhabalaas habka ugu casrisan i aad ku maamulan karto lacagtaada